Buena chile, la mancala. Allah hayo, in kaya. Okay. Hatta the gadat ki was hapti in a kabit hain a share and comment and like. Mant jadul ki jadul edhi hru ka badrayi hai. Wa shiqi ni abu msakin ki ni ala ee odin so mudi. Waxaan dilay yahay sidii wanaagsan xad wanaagsan intay inta u tahay aniga wali xasuusan jirnaa maamii fasaxaan aan baa jimcadii hadba siday tahayba maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa ama aan halkan u falaqayn doonaa walaalkeen qays fanaankeena weyn ee qays ilka casi iyo marwadiisa cusub Katarina oo arooskooda ka dhacay ama meherkooda ka dhacay waddanka Australia gaar ahaan caasimadda Melbourne fanaankan qays ilka casi ayaa waayahan dambaba sanadadii la sanadkii hore la soo dhaaf iskaga sugnaa Soomaaliya gaar ahaan Kismaayo halkaas uu ka waday olole siyaasadeed iyo galgal xagga siyaasadda qays ilka casi ayaana waxaa lagu xasuustaa inuu soo saaray heesooyin aad ay u jeclaysteen dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaasi oo inta badan raab iyo yarta ruux iyo yarta budlaan iyo yarta shidan iyo yarta jubbalaan iyo iskugu magac daray qays ilka casi ayaa waayihiisii hore nololeed ku soo qaatay waddanka Mareykanka gaar ahaan siyaala Washington halkaasi uu reer iyo xaasba ku lahaa laakiin dhaqanka Soomaalida ama Soomaalida si u taqaanaba calafkii kala geliyay halkaas uu ku burburay qoyskiidii hore xaaskiisii hore walow ay caruur u hayso caruurtan waxa leenahay kolay maamadaasa hayso laakiin maanta ayaa waxaa soo shaacbaxday inuu fanaanka qays ilka casi dhagax dhigtay marwo labaad taasi oo degan waddanka Australia halkaas ayadana muddo ku nooleed dadkii Soomaalidii waayihii hore yimidna ka mid ah waxaana ku baratay halka waxna ka dhigatay qays ilka casi ayaana sanadkii horeeta intii aanan tegin Kismaayo wuxuu tegay Australia halkaas uu shuuyo badan ku qabtay iyo bandhig faneedyo badan walow laakiin hadda u muuqdo qays ilka casi inuu kagaba soo guuray waddanka Mareykanka uu soo kacatimay dhanka Australia halkaasi oo markaale qoys cusub ku yeelay fanaanka arooskan oo muran badan dhaliyay ilaa iyo muddo sanad maadaama ay xaaskii hore ee ilka casi qays la jahwareersan tahay naagta daaha dabadiisa ka maamulaysa ninkeeda fanaanka ilka casi qays maseer dartiis la wadaagtay laakiin waxa ila waradii noo sheegayaan oo kale daan ku kalsoonayn waxay sheegayaan in qays kala tag iyo xaaskiisii hore ay gabadhaan ka dambayso gabadha keentay Australia markii la yiraahdo fanaan waxa promoter waanba oo fanaaniinta wadamada geeyo DJ-yada iyo dadka geeyo laakiin gabadhaan hadda xaaskan oo guursaday qays ilka casi oo meelkooda lagu dhawaaqay yaa waxay leedahay dadku qaar ay sheegayaan in ayada ay daaha dawladiisa ka maamuli jirto ama ay tahay qofka behind scene gadaal ka maamula dhexgalgalka kana dambaysay inuu qays ilka casi halkaa yimaado kuna laabu waayo caruurtiisii saas kadibna ay isku dhac ka yimaadaan asigii xaaskiisii hore bal inta adiga ka hor dhacan aan idin shido muuqaal yar oo kooban aan idin maqashiyo bal ayasiga iyo gabadha hadda xaaskiisa waxaa dhex maray iyo siday wax u jiraan bal muuqaalka ay la daawado raaliya qays waa maqlaysaan wuxuu leeyahay waa idiin sheegi doonaa waxaana joogaa marwadeeda cusub ee Katarina shoog cusub waa idiin sheegi doonaa waqtigu yahay 10 sano kadib asiga ahaa intaa in kaftana ku darsanaa bal yaa ina kaga hor dhicin ayaduna maxay ugu jawaabtay bal muuqaalka yarka clipka aan ka helnay dad aan aad ugu kalsoonahay amba xaguruurin ku sameynay waayahan dambeeto isku dhacay qays iyo xaaskiisa hore dadka ka dambeeya amba keeni kara walow ay gabadhii hore qays uu qabay oo caruurtu dhashay ku dacwoonayso in ninkeedii qof gadaal ka maamulayo ayna ka dambeyso hablo kalena ay ka dambeeyaan walow sanadkan Soomaalida ay keeneen in hablaha ragga isku qabsadaan marka caan noqotado hadda maanta ani adiga soo muuqday koofidan daalada shiiqa aan iska wadaadka xabad iyo dhagax dhigata xabad kale taa weerar ku soo ama fahmin wuxuu isku dayay inay galgal ku sameeyo camal marka odayga islaanta waa la bursaday oo ninkeedii oo caruurta ay u dhashay ay intaas oo sanaa isqabeen xabadana daaqada ka saartay duqa inda sarcaad indhaha laga mariyo
saad maqlaysiin hadda asigaa afkiis ku dhawaaqayo dhaay marwadeeda cusub aan la jooga Katrina Kaif ee aka ayadana waxay leedahay waranigu miyihi fanaan laakiin u sheeg dadka inaan gadaalka maamulaa badan gadaalka taagan aan ahay wax walba waa aniga furdaamiyo la'aanteedu waxba socanaynin marka waxaan leenahay mar walba baan anaka haddaynu nahay bahdayaga ama bulshada soomaaliyeed usoo gudbisa wax yar oo cadaynaanba xaqiiqa ayna keena rabnaa sida dadku qaar maniinina waxyaabo been ahba bulshada sumcad dara oo dadka sumcadooda dilay inaan keenno ma doonina laakiin waxaan rabnaa wax walba xaqiiqdiida aan keenno muuqaalkaana waa inaan wadaagi doonaa insha allah duu ila yaraada codki aan dimqasho laakiin muuqaalku idin wadaagi doonaa haddii aad rabtaan mar kale aan ku celin doonaa si ay aad u yaqiinsataan inuu qofka inay hadlayahay qays ama muuqaalkana aan kaga muuqan doono duu ila yaraado dhinacan garabkayga midig ayaan keeni doonaa muuqaalka duu ila yaraado bal halkaas أيضاً بني سلام يا بيع أيوة يا كعز غيس وحلا جوا من عند رأي مالبم كاترينا شو بخصوص وهي شيء دونا وتعذر يا قاعد ما يعني قاعد تنان ميه but always behind the scene لا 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 تفتحها كاترينا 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 ما قلت لنا دي أيام كنت نلا كين بس خلاص بس غير مالبم سودا بيه ولاده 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 ما هاي ولاد سودا بيه qasil ka hadsad boqleysan buu xulay yahay ee soo dhaweeyay fanaanada cad soo cusub Real Madrid soo dhaweeyay markaa ayadana waxa leedahay aniga wadaa waxaan ahay wadaadada ay fanaan mihi ay ugu qaldoon inuu leeyahay markaa cusub leeyahay okay wadaadad okay wadaadka cusub soo dhaweeyay uu leeyahay markaa waxaan leenahay hanbaliyan baliyo kulay waxaan leenahay guurgan guurkii lagu raayay lagu lagu najaxalaha ka dhigo kulay qasil ka cusub waxaan leenahay hadii aad maanta guur cusub intee ciyaalkeena meel ku dayacayno ka warhay xawaashoodii iyo halkii ku dambeeyay ciyaalkii kuwa hore ninku ragga markee intuu geed ka boodana talaal uu ka boodaa laakiin waxaan ku leenahay hadii maanta qof kale calaf ilaahay kugu daray ciyaalkii iyo maamadeenii kale tan ka warhay kulliy hablaha soomaalida waxa uu yaqaanaa raggeena anaka waa iska dhalnaa waa ka tagnaa ayaga maanta guntu xirto u dagaalamo dhaxda gaarsiiyo maanta nin kastaad arkaysidoo maanta ugu faanayo hooya korkeentay adiga qaysilka casar maanta hadba dalbu sarfayaa ba hadba dalba tagayaa ba shuu dhigsanayo hadba gabar guursanay maanta waxa laga yaabaa inay ma laga yaabaa maama ay xaqiiqda boqolkii boqol ay tahay inay hooyo halkan kusoo gaarsiisay garbaha kusoo qabatay ninkan feeris intas dhan yahay ka dhigtay nin kastoo maanta horumar gaaran hooyaa gaartiiso marka waxaad ku dhihi lahaa qaysoo ciyaalka hooyadu marnaba haddii calaf ku dhamaaday ha ilmaamin hana ka aamusin si aad u xadilaed si aad u hadlaedba gabadha cusub waxaa leena uga qayb qabaadana ka siiyo kuwa isku raaganaadan ka dhigo waxaan kaleeto ayadana halkan wiigan ayadana meerkeeda la shaaciyey amba arooskeeda la shaaciyey in ayadana hambalay u dirna aan doonaynaa fanaanad deynii hore ee xamdu kuwin oo ayadana meerkeeda ka dhacay ariga Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa halkaas ay islaantii lagu dhagax dhigtay marka waxaan leenahay ayadana hambalyo hambalyo leenahay xamdu kuwin ولوعت أحد الفنانين وهو ال حسين جري حسين الدقيس جري عطنا عطاي مروت هاي وح كلنا هذه كنا هم بالي هم كلنا هم بالي وقول كيلو نستل وقول نجادي وإذا جري ما عند كلام الله هيا إذن كير ركاس هذه حسين أنت أصلا برامج كده بسوي جنب جبيننا شير أن لايك أن كومنت لا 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 سير شد جاي دكتور جالس أصحابها وقول لها توفيق سلام أليات مني سلام يا بيع إيجو وإلك عز غيس وحنا جوا في نادي ريم ألبوم كاترينا نشوف الصبح وإذا شيء دونا وتوزنك بعدي ما يعني قاعد فنان ميه but always behind the scene no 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 تذكر حا كاترينا كاترينا عايز كده كاترينا ما في المان تيار ما كنت نادي تيار كم جبنا لكن بس فنان ده عصب ريم ألبوم سودة بيا ولادة هذا ولادة ما هاي ولادة سودة بيا wada jiray maanta kala allah hayo idin ka yeer aliyad madisa ramaya magacaygu waa Cabsi Qays waxaan joogaa fanaanta Real Madrid Katrina show cusub oo idin sheegi doona waa tawsanka bacdi ma yaani gaar fanaan mihi but always behind the scene no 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 dadka waxa ahay Katrina Katrina ayay sheegtay Katrina ma filmaan tayal ma gudrinaa tayal kuma jidna laakiin marka fanaanta cusub Real Madrid soo dhaweeyo wadaada ولادة هذا ولادنا هاي ولادة سودة بي أليات مني سلام يا بيع إيجو وإلك عز غيس وحنا جوا في نادي ريم ألبوم كاترينا نشوف الصبح وإذا شيء دونا
what was the guy? My aniga fanan mehi, but always behind the scene. No, no, no. That's how high I am. Katrina, Katrina, Katrina. My film. They are my good in that day. They are committed to the lake. But I don't know. I don't know. I